Forex-ku waa suuq aad ugu soo badan aagga Soomaaliya, sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed ay isticmaalaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ay trade ka sameeyaan, dad badan oo Soomaaliyeed ay maalgashadaan, ay ka faa'iideystaan Forex-ka. Marka Forex-ka sax miya, qalad miya, ma rabo inaan video uga hadlo, laakiin waxaan rabaa video uga hadlo Forex-ka si sax ah ma u adeegsadaan Soomaalida ama qoloyinka markaas ku shaqeynayaan, as Forex ahaan u shaqeynaya. Forex-ka Soomaalida si sax ah ma ugu shaqeeyaan ama si sax ah ma u adeegsadaan. Marka intaan ugu gudbin video, haddii aad channel-kan ku cusub tahay, hadda subscribe leh, sidoo kale like saar video-kan si aad u gaarto dad badan, wax badan uu ka caawin karo video-kan. Marka sidoo kale ha ilaawin inaad Instagram-ka soo follow gareyso, wax badan oo markaasi Forex aad u baahan tahay, sidoo kale wax badan oo la xiriira cryptocurrency iyo adeeg kale oo su'aalo kale aad qabto oo channel-kayga waxaan soo dhigay, wax badan oo aad markaas ugu baahan tahay xog, aad igala soo xiriiri karto su'aalo aad iga weydiin karto, iyo wixii markaas aad doonayso inaad si gooni ah macluumaad iga ogaato. Okay, waxaan soo laabana marka Forex-ka Soomaalida si sax ah ugu shaqeeyaan. Intaan gudagalin koor, horta waa inaad isla ogaanaa maxaa la dhahaa Forex. Forex waxaa leenahay simple ama qaab kugu fudud aad kuga karto waxwaaye ama ku fahmi karto, waa suuq ay iskugu yimaadeen lacagaha dunida laga isticmaalo. Waxay ka mid tahay lacagta dollarka, euroga, liiraha wadamadan oo Australian-ka lacagaha isticmaalaan, lacagahaas iyo lacaga kale ayaa markaasi suuqaasi oo lagu generate gareynaya market-kaasi. Labada shay ugu muhiimsan markaas loo isticmaali lahay tahay suuqaas inay jiraan dad markaas xukuma authority leh, ee markaas labada ugu muhiimsan suuqaas loo galin lahay tahay suuq mar qaarin oo up oo noqdo, kor u kaco, mar qaarin down oo noqdo, oo si gooni ah markaas ayaga loo generate gareeyo ama loo bixiyo in la dhaho kale buy sell-kaas loo gala. Buy sell-kaas marka hadii aad qaybta buy aad gasho, market-ka hawaye graph-ka oo kor u socdo, tasmin hawa profit oo ku socda. Haddii uu graph-ka hoos u soo aadana hawaye minus hawaye sell wa. Marka meesha ka gashay ku xiran tahay iyo market-ka iyo qaabka uu shaqeynayo. Marka simple waxaa leenahay waa Forex, waa market-ka currency-da dhan ay ku wada jiraan, ay ku joogaan, asa qaab online ahaan loo isticmaalo. Lacagahaasna waxaa ka mid ah dollar-ka oo kale, euro iyo kuwa la mid ah. Simple-ka ugu fudud oo aan dhihi karo waxa waaye Forex waa qaabkaas. Okay, marka inaan Forex iyo wax badan detail video-n uga hadlo. Video-n kale waxaa rabaa Soomaalida si sax ah ma ugu shaqeeyaan Forex-ka. Ani waxaan kusoo koobaa video-n saddex qodob oo kusoo koobaa, saddex qodob oo Forex-ka Soomaalida qaabkay u adeegsadaan qaab aan sax ahayn oo ah. Qodobka koowaad waxa waaye investment-iga, maalgashiga. Soomaalida marka la joogo, dadka sameeyo trade ka sameeyo ama kambaniyada dhahaan anaga trade aa sameynaa, dadka waxawaaye inay maalgashtaan faa'iida usoo saarna, waxawaaye investment-igooda waxawaaye waa mid aad risk u ah, waa khatartiisa ama halistiisa ay aad u sareyso. Sababtu waxay tahay lacaga dhigata oo maalgashi ah waxa lagu leeyahay 30% leedahay ama 50% leedahay ilaa iyo 80% la bixiyaa. Kambaniyada qaar ay bixiyaan haddii Soomaaliya marka la joogo, geega Soomaaliya, caasimada Muqdisho kale iyo hareeraheeda, waa kambaniyada qaar way ku loolamaan, way ku tartamaan, ayagoo markaas dhahaana 30% ilaa 70% ayaan bixinaynaa 35% gudahood oo kale. Marka investment-gaas noocaas la sameynayana waxawaaye waa investment risk u bareereen waaye. Cidda maalgashanaysana ay nafta risk u bareerta ay tahay, cidda maalgashiga loo dhiibanayo kambaniyada qaar oo dhahaa anaga trade ka sameynana ay naftigooda waxawaaye risk ay u bareereen waxawaaye. Sababta oo aneena waxay tahay trade-ka marka la joogo ama trade-ka marka la sameynayo 100% la faa'iidaa lacagta markaas adigu aad dhigatay, aad suuqan trade-ka aad ku gashay. Si kastaa haddaa u sameysa xataa technical analysis-ka labada qaawood oo loo sameynayo iyo fundamental analysis-ka labada baadaa sameysa xataa, suuqan wuxuu kaaga baahan yahay risk-ka aad u bareertay. Marka risk-gaasna 100% lacagta aad dhigatay haddaa 1000 aad ku gashay xataa, intaa faa'iideysa waa 100% waa khasaarihiisaaba aada u badan. Meel marka 100% la faa'iidayo, haddii lagu dhaho 30% gudahooda ama hal maalin one day waxaan kusoo saari karnaa 100% ilaa 70%. Dadka professional trade-kana ay isku raaceen
1% in la faa'iida inta la khasaara inay aada u badan tahay. Marka kambaniyadaas iyo dadka lacagooda dhiganaya riskigaas u bareynayana waxa waaye waa dad ayaga naftooda halistooda leh, dadka ka qaadayana waxa waaye naftooda halis kale u bareereen waay. Taasaa marka keenaysa marka inuu Soomaalida qaabkay u adeegsadaan investmentka ama forex qaabkay u adeegsadaan inay ahayn mid sax ah aanu u shaqeynayn. Laakiin cid walba investment sameynaysa ana waxaan kula talin lahaa only invest what you can afford to lose. Lacagaha markaas aad ka maharanto oo lacagaha soo amaahsata aan ahayn, lacagaha soo deysata aan ahayn, lacagaha markaas waxa waaye aad dhahdo muddo aad qabsatay, muddadaasaa kusoo celinaya aanan dhahaynin, iyo lacag biilka iyo korontada iyo familka u isticmaalaysa inaana forexka la aadin adigoo markaas waxawaaye wax lagu sheegayana aynan kunde sir caadinin. Waayo waxa waaye halistiisaa suuqana iska badan. Haddii lacagahaasi lacaga ahayn aa haysatana maalgasho, waayo waxa waaye lacaga adigu aa ka maarinto waay. Haddaana ka maarmin hala aadin. Reasonkaasaa ugu weyn aa u sababeynayo forexka Soomaalida qaabkay u adeegsanayaan inaan ahayn qaab sax ah. Qodobka labaad waxa waaye Benzi Scheme. Benzi Scheme waxa waaye ama si fudud haddaa Benzi Scheme kugu sharxo waxa waaye lacag inaad ka qaado macmiil aadna ku bixiso macmiil kale lacagtaas inaad siiso. Qaabkaasaa marka waxa loo yaqaanaa iyadoo markaasi kambanigaaga ama trade-ka cidda sameynaysana waxa waaye mas-uuliyadda ama responsibility ay qaadayso waxay tahay waxa ay sheegayaan si ay ugu jiraan ama suuqa ay ugu jiraan. Ugu dambeyna suuqa kuma jiri karaan, sababtu waxay tahay kulama adii lacag ada aa qabatay aa hayso qof cusub lacagtiisa, aa sugays qof kale cusub inuu imaado, qofka hore joogana lacagta la siinayo, kii cusbaana uu sugaa qof kale kambani uu qabto ama lacag cusub oo lasoo dhigto si qofkan kale lacagtiisa loogu bixiyo. Taasaa marka waxay keenaysaa halaha Benzi Scheme, waana qaar kambaniyada qaar ay sameeyaan. Qaabka loo sameynayana waxay tahay qaab xirfadeysan loo sameeyaa. Qaabka xirfadeysan waxa waaye in la dhaho kambanigan oo kale bishii laba jeer wuxuu sameynaa waxa la dhahaa registration oo sameynaa isdiiwaangelin ah. Facebook koowaad waxaan qabanaynaa dad cusub, dadkaas cusub waxa u sameynaynaa waxa ay markaas ayaga ay sheegtaan dhahaan oo kale ayaga faa'iideysiinayna, kadib Facebook labaad aan qabanaynaa. Isla bisha gudaheeda 15-keeda waxaa leeyahay dad cusub waa loo baahan yahay, dadkii hore lacagtii ay hayaan laba ka mid ah ama faa'iido siinayaan si dadkii loo indha sarcaada ama la tusay in shaqo fiican intay ka socoto faa'iido fiican la qaadanayo. Kadib kuwa cusub ay imaanayaan, kuwa cusub markay imaadaan fiiska 2015 la furana, kuwii hore jooga ayaa lacagta cusub imaada la siinaa. Haddana kuwii hore u joogay fiiska la waxaa la sugaa oo marka la gaaro oo qayb kale haddana fiiska ay qabanayaan, kuwii hore u jooga cusbaana oo sugayaan lacagtii kuwii cusub imaadeen ayaa la siinaa. Marka qaabkaas ama wareegitaankaas oo wareeganaysa lacagta waxaa loo yaqaanaa halaayo Benzi Scam ama Benzi Scheme, kaasoo marka keenaysa marka in businessyada ama qaababka markaas ee forexka Soomaalida ee u adeegsato ay tahay mid aan sax ahayn. Benzi Scheme waxaa ku noqonaya eel trade-kii la sameynayo 100% la faa'iidayo, 99% la khasaaray. Haddii kambanigan uu bixinayo 70% ama 80% ama 60% uu bixinayo, lacagtii intuu ku keenaa already waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu suuqii oo lacagtii uu geliyey oo zero uu ka yahay. Marka waxa uu baahanyahay in mar labaad lacag suuq uu geliyo. Lacagta la gelinayana waxay ka imaaneysaa already dadkii hore joogay lacagtooda waxa waaye suuqa lagu soo cunay. Dad cusub marka inuu kambaniga uu dhaho registration cusub waa sameynaa, registration-kaas cusubna waxa waaye lacag cusub oo ku qabto, lacagta cusubna qaar uu sii kuwii hore uu joogay, qaarka dambena waxa waaye suuqii marka la ula aado haddii uu kusoo qasaaro waa kasaduu kusoo faa'iidanayo waxa waaye ayadana waxa waaye arrin kaloo meesha ay taalo waa. Laakiin waxaa mar walba ogaataa Soomaaliya marka la joogo forexka lacagaha waa la khasaaraa badanaa, khasaaraha badan. Laakiin idigu waxaan la sheegaa in mar walba faa'iido leh la helayo bis aanan khasaare aysan jirin. Khasaaraha laakiin aad u badan yahay waayo meeshii meel lagu bixinaa 70% 80% waxa meesha ku jira waxaa la Benzi Scheme, dad cusub in lacagtooda la isticmaalo, haddana fiis kaloo la sameeyo, dad cusub kaloo la diiwaangeliyo iyagu ayagoo kuwii hore qayb laga siinaa, qaab kale waxa waaye trade kale la aadaa. Kaasaa marka waxay keenaysaa marka in businesskaasi uu yahay business markaas loo yaqaano Benzi Scheme, kaasoo marka waxa waaye businessna uusan ku jiri karin waa for longer term businesskaas oo noqonaynin. Hadduu businessyadaas ama kambaniyadaas qaarna waxa waaye ay jiraan waxay jiri karaan 1 sano, waayo business marka la dhahaa wuxuu noqonaa 3 years markuu businesskan uu shaqeynaa. Businessasna waxa long term malahan,
oo waxay rabaan bis inay jiraan waxa la short term bilooyin iyo hal sano iyo wax lamid ah, 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano waxaway laguma joogi karo 100% 100%. Haduu jirona businesskaas waxaway dad u bareera waa, mana umaleynaya in businesskaas ay jiraan waa la arki doontiin. Soomaalidana forecast qaabkii u adeegsanaysana ma ahan qaab sax ah, ma ahan. Okay, marka businessna wuxuu ku jiri karaa inuu product ama service uu jiro waayo. Hadda trade la sameynayo service uu ka mid yahay, laakiin waxa la faa'iida iyo qasaaraha, qasaaraha aad u badan. Marka haa, marka Soomaalida 100% 100% oo bixiyaan iyadoo trade la sameynayo 100% uu yahay, haa, waa mid kale oo cadeynaysa inay suuqan Soomaalida si sax ah u adeegsanin forecast-ka. Qodobka saddexaad aan kusoo koobay waxay tahay, oo kan ugu dambeeya ah, trade-ka ee Soomaali trading waa trade-ka la sameeyo forecast-ka, percentage-ka bixiyaan ma ahan percentage sax ah, ma ahan. Oo marka trade-ka la sameeyo 100% la faa'iida, percentage 100% xawaaye 69 wala qasaara, oo dibuuska aad sameysay lacagta aad dhigtay markaas, ama trade-ka aad ku gashay. Haddii markaas aad tahay qof markaas trade sameeya ama professional trade ah, okay, tusaale kuna dhigatay 1000 waxa laga yaabaa in trade-ka laba mar ama hal mar aad gasho, 1000-kaaga xawaaye 500 ama 600 aad aanto, already xawaaye 50 aad khasaartay. Marka meel oo 99 ama 50 la khasaara, haddaad dhahdo 37% bixina, xawaaye trade-ku waxa uu ku jiray ninkaas ka mid ah ama ma kala joogo forex-ka. Trade-yadana xawaaye waxay leeyihiin waxa la yiraahdo high yield investment program, ayaa markaas xawaaye waxa ay u bareeraan ay tahay wax halisteeda ama qasaareeda ay leedahay, ayaa markaas ay trade gareynayaan currency-da marka lacagaha markaas jira, ayaa markaas u fiirinayaan buy iyo low iyo sell-ka, iyo buy iyo sell-kaas labada dhinac u kala galayaan. Laakiin halisteeda aad u badan, majority marka xawaaye ugu badan oo suuqaas ee Soomaalida si sax u adeegsan waxaa ka mid ah saddexda qodobood oo Soomaalidu si sax aynu ugu shaqeynin. Haddaan soo koobo, waxaa saddexdaas qodobood waxaa investment-iga ay Soomaalidu ay sheegayaan ama lahay 30% ilaa 70% bixinayna, iyo sidoo kale pension scheme oo qaab lacagtii dadka laga qaado lagu siinayo kuwa hore jooga la siinayo, kuwa hore jooga ama kuwa dambe cusub soo biirin ee la sugaa kuwa kale cusub, ayadoo markaasi percentage-ga bixinayana aad u yar, suuqana waa halistiisi aad u badan tahay. Qodobka ugu dambeena waa trade waaye, trade-kana waaye sinaftiisu waa trading la sameynaya, percentage-ga bixinayo asi trade-ka ku bixinayana waa 100% 100%, inaynan ahayn suuqa makala joogo 100% 100% hala la faa'iida lacagta markaas aad trade-ka la aado, waxaana la khasaaraa 99%. Conclusion markaan waxaan kusoo koobaa, haddii aad bareerto suuqan aad aragto inuu sax yahay oo kula wanaagsan yahay inaad maalgashato, ama uu kula wanaagsan yahay inaad markaas aad trade aad sameyso, waxaan ku leeyahay, aan kula wadaagaa, only invest what you can afford to lose. Kaliya maalgasho lacaga markaas aad ka maaranto, aan ahayn lacagaha iskuulka aad isticmaasho, lacagaha cidda aad siisay familka, lacagaha jaamacad ku dhigato, lacagaha naftaadi iyo biilkaagi iyo wixii kugu hareeraysan oo daruuri ku ah aanan u isticmaalin, sababtu waxay tahay suuqa halistiisa aad u badan. Only invest what you can afford to lose. Lacagaha aad ka maaranto maalgasho, tusaale ahaan lacag $5,000 aad haysato, 1000 ama 2000 iska maalgasho. Haddii aad 3,000 haysatana, 1000 ilaa 500 ku maalgasho forex-ka. Sababta intaas aan leeyahay waxay tahay, haddii aad 5,000 aad haysato, 2000 ama 1000 aad meel ma gashato oo hadhow aad khasaarto, waxaa niid ku dhisan kartaa inaad haysato 3,000 kale in meel ku taalo. Laakiin haddii aad $500 aad haysato, lacag xilli xoolaha ka haysato, aana soo amaahsata, aana soo deysata, $500 ama $1,000 aa maalgashato, hadhowna waxa waaye 1000-kaaga aa weyso, dasmin waxa waaye khasaaro aa naftaada u bararto waaye, saameynayna kugu yeelanaysaa. Waayo had dad badan waxaa jiro aad u cawaada ilaa hadda lacagooda la'san, oo dadaan ka mid ah asxaab aan aan garanayo oo whatsappka ila soo hadla, messenger-ka ila soo hadla, ila soo xiriira arrina forecast iyo wixii la xiriira iyo teknolojiyadan iyo
arrimahan karensida iyo bitcoin iyo waxaas adaa shaqo ku lehe war inay forecast soo baxdee forecastkana waxa waaye qaabkana waxa sheegayaan qaabkan waxa u jiraan waxaan dhahayna percentage ee bixinaya inay qaabka u sheegayaan kulli ani waxaan kula waxaani lahay sax iyo qalad ahayn shiisaba inaa lacag aa ka maaranto aa ku maalgashato marka waxa waaye taasaa marka waa cid walba aan kula talinaa meel walba aa joogtaan ha iloobin inaad janaalka subscribe aa dhahdo haddii aa markaas ku cusub tahay haddii aa hore dadka hore aa ka mid tahay ina video lagsar sidoo kale asxaabtaa la wadaag gaas meel walba aa joogtaan bye bye.